marhayn runtii waxaan bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen rooble go'aanka geesinimada leh uu qaatay waxaan rabaa farmaajo iyo tiimka filada kula jiran inaan iraah bannaanka iskaga soo bax waqtigiina waa dhammaaye filada soo bannee ihraan xaqeeda ma waynayso waa helaysaa goor hesha waa helaysaa hadduu faad yaasan jiro hadduu farmaajo jiro ma la leexi karaan waa helaysaa khilaafku wuxuu salka ku hayaa gabadhii ihraan tahliil taasoo ahayd in lagu la'yahay dalka soomaaliya hay-adda nisa madaxweyneheenna wuxuu ku qaldan yahay in gabadhaas dhiiggeeda uu duujiyo baaritaanadeeda uu duujiyo is-hor istaag ku sameeyo sidoo kale khilaafka noocaana wuxuu aad u saameynayaa doorashada inay dib u dhacdaa laga yaabaa waxaan aad uga xunnahay haddaan nahay shacabka ku dhaqan reer magaalada beledweyne khilaafka noocaasa sidoo kale waxaa iska cad inuu meel fagaaro ah intuu iskugu yeedho hadda kahor khilaaf intuu yimid heshiiskii 17-ka sentembar iyadoo laga duulayo inuu yidhaahdo waxaan wareejiyey amnigii markay waxaa mar koowaad garab istaagaya ra'iisul wasaaraha dalka soomaaliya maxamed arrinta geesinimada leh oo uu qaatay oo xilkan uu qaatay faad yaasin oo kuna magacaabay taliye bashiir goobe waa arrin geesinimo leh dhalinta soomaaliyeed haddaan nahay qaasan dhalinta ku nool gobolka hiiraan magaalada qaasan beledweyne waxaan bogaadinaynaa arrinta uu ku dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed cabdul mudane maxamed xuseen rooble waxaanu hambalyeynayaa u diraa bashiir goobe tiimka madaxweynahana waxaa le waqtigiisu dhammaaday dhex fadhiya filla soomaaliya hadduu kudi maalmahan wararka fiicneen iyo waraaqaha fiicneen ka soo baxayaan inay joojiyaan